gudoomiyaha bankiga dhexe ee Soomaaliland Cali Ibrahim Jaamac Baqdaadi ayaa maanta gaadhay noociisu yahay cagaf-cagaf oo uu bankiga dhexe ee Soomaaliland u soo iibiyay degmada Salaxle ku wareejiyay gudoomiyaha degmada Salaxle Ismaaciil Yuusuf Xuseen waxaana munaasabadaasi goobjoog ka ahaa gudoomiyaha bankiga dhexe ee Soomaaliland mudane Cali Ibrahim Jaamac Baqdaadi iyo wasiir ku xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliland Nasir Aydiid waxaana ugu horreyntii munaasabadaasi ka hadlay gudoomiyaha degmada Salaxle Ismaaciil Yuusuf Xuseen Shiine waxaana si ballaaran ugu mahadceliyay gudoomiyaha bankiga dhexe ee Soomaaliland mudane Cali Ibrahim Jaamac Baqdaadi waxaan qila gudoomiyaha bankiga jamhuuriyadda Soomaaliland oo gacan weyn ka geystay markii labaad maxaan ku raadayay wadadan aan gacanta ku hayna isku xulaysa Hargeysa in guuxa oo muhiimad weyn u leh qarankan kobaca dhaqaalahana door weyn ka ciyaar doonta runtii mar hore waxaan ka qaadanay madaxweyne wasiir halkan banka lacag dhan 100 milyan oo deyn ah oo aanu shidaal u siinay guddiga wadada oo dawladda hoose culays soo saaray markaas maanta waa markii labaad ee cagaftan haddana banku uu noo iibiyey oo runtii cagaf aad u weyn oo 500 ah oo nooceedu weli waddanka ku yaryahay cagaftan oo kale mid 400 ayaa u shaqaynaysay waddada ka shaqaynaysay muddo dheer oo imika ilaa 5-6 bilood ah bishii walba cagaftaas waxa ku maalintii 400 doolar ayaa ku 8 saacadood bay shaqaynaysay imika $100 ah maalintii 400 doolar bay ahayd bishiina 10,000 iyo 800 doolar bay ahayd marka waa dareemaysaa muddo 5-6 bilood marka maalintii walba ay 10,800 baxayaan culayska ay leedahay cagaftan waxay meesha ka saari doontaa lacagtii baxaysay bishiiba 10,800 doolar ayay meesha ka saari doontaa shidaalka cagaftana dawladda hoose ayaa bixin doonta iyo shaqaalaha ka shaqaynayaba marka aad iyo aad baan ugu faraxsanahay wax badan baanay ka qaban doontaa insha allah bidilaahi kum deegaankan oo dhinaca horumarka ah wadadu waa waxyaalaha waaweyn ee dawladuhu ka bixi karaan laakiin dad badan oo deegaanka iyo dad badan oo reer Soomaalilandba u bareeray oo runtii shaqadaas gacanta ku hayay waxaan rajaynaynaa mudane gudoomiye insha allah bidilaahi kariim maadaama aad si fiican maxaan kuraa noogala shaqaysay runtii isla markaana uu bankigu u diyaar garoobay inuu hay-adaha dawladda maxaan kuraadaa ku sameeyo barnaamijka kala shaqeeya barnaamijkooda horumarinta aad iyo aad bay arrintaasi maxaan kuraa dhiirigelin ugu noqonaysaa bulshadeenna ama hay-adaha dawladda waayo dawladaha hoosoo kale waxaan garanaynaa mar banka kharashka aan ka isticmaalayna ee xisaabtayda tooska ku jira ee kabka cawlcelinta dawladda dhexana siiso markaanu jeegkeen aanan ka heli jirinba oo muddo dheer aynagu qaadi jirtay alxamdulilahi rabbil caalamiin maanta banki baaba ka shaqaynaya inuu ka shaqeeyo barnaamijkii horumarinta ka shaqeeyo aad baan arrintaa ugu faraxsanahay runtii ahmiyad weyn baa deegaanka maxaan ku dadweynaha reer Soomaaliland dhan gelinaysaa waa arrin aanan iloobi doonin insha allah abdillahi kariim adiguna waxaan rajaynaa mudane gudoomiye inaad mar soo eegi doonto jidkaas insha allah abdillahi kariim iyo hawsha badan ka socota aad iyo aad baanu mar koobaad labaad saddexaad kugu mahadnaqayna insha allah abdillahi kariim waxaan rajaynaa inuu bankeenu noqon doono banka fargareeya ama daboola baahiyaha maxaan ku leeday qarankeena oo dhan dankiisa waxaa halkaasi ka aday gudoomiyaha bankiga dhexe ee Soomaaliland mudane Cali Ibrahim Jaamac Baqdaadi waxaanu sheegay halkeenu joogno waa banki dhexe laanta labaad cagaftan weyn ee ka dambaysana banka maalgeliyey waxaan u maalgelinay waxa weeyaan gudoomiyaha degmada Salaxley oo naga codsaday inaan u sii maalgelino ama horumaris ahaan u sii siino muddo 2 sanadood ah ayay ku bixinayaan lacagtaanu gelinay cagaftan marka intii 2 sanood isugu lahaayeen ayaa iminka aanu sii horumarinaysay ay ugu shaqeeyaan mashruucina uu u socdo oo waxay ka shaqeyn doontaa insha allahu wadada u dhexaysa Hargeysa iyo Salaxle oo muddaba socotay haddii tan la geeyo waxaan filayaa inay dhaqso dhammaan doonto kharash badan oo ay bixin jireen ay ka go'ayso marka banka dhexe wuxuu taagan yahay inuu ka qayb galo horumarka Soomaaliland ama dawladda hoosahaadan ama dawladda dhexeba sanadkan imika bishan ugu horreysay waa cagaftii labaad ee aanu maalgelino oo laascaanood ayaanu iyagana muxuu ahaa cagaftan oo kale ah aanu u maalgelinay marka aad baan ugu faraxsanahay inaanu ka qayb noqono horumarka Soomaaliland mustaqbalkana ciddii alaale ciddii noo timaada ee dawladda ah ama dawladda hoosahaadan ama dawladda dhexe ee miisaaniyadda ugu jirto budgetka waanu u sii horumaraynaa lacag ku filan inshaallah waanu haynaa oo imika banku sida horumaha aad baan ugu mahadnaqaynaa muxuu ahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland oo soo nala gartay in aanu horumar sii siino hay-adaha dawladda
danka kale waxa halkaasii ka hadlay wasiir ku xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliland Nasir Aydiid waxa uu gudoomiyaha bankiga dhexe ku amaanay dadaalada ugu jira horumarinta qaranka Soomaaliland aad iyo aad baan ugu mahadnaqayna gudoomiyaha bankiga oo digmooyinka yaraayay maxay ahayd ee Soomaaliland kor u soo qaaday qaar badan oo ay magtan wax weyn tii afraad ba filayminka intaan ogahay anigu qalab loo yibiyay salaaxley laascaanood meesha la yiraahdo aynaba iyo meesha la siila intaba loo yibiyay qalabka bangiga maalgeliyay dawladda hoose lacagtii dadku waxay dhahdaan muusa lacagtii waa handaraabay iyo lacagtii la cuni jiray ee dadku qaadan jireen uu weyarto wax lagu yibinayaa meel kale lacagtii lagama keenin cashuurtii dadka ay bixiyaan dadku suuqa dhex qaadaysay nin walba intuu doono qaadanayay ayuu madaxweynuhu amray in la isu joojiyo gudoomiye bangi wanaagsan waynu helay oo wixii farsameeyay garanaya marka waxa weeyaan calaa shakhsi calaa qof meesha ugu tagaysa dadku way degdegin imanka arkaysaa lacag afta waxa la siiyay $7,000 maalin walba waxa bixi jiray saa gudoomiye sheegay bil walba $10,000 baa lagu kirin jiray taas waa lacag inoo soo haraysa lacagta dawladda degmadu iyada iska bixinaysa lacagta kabka ah cashuurta loo qabto dawladda dhexe waxay siisaa wasaaradda maaliyadda waxay siisaa dawladda hoose lacag kaba kabka ah samaha lacag ay ku caawisay waa lacagta cashuurta ay u qabato la mideeyay ayuun bay ku leeyihiin oo birtintiisa ku lahayn weeyaan lacagta la mideeyay marka awal hore si xun baa loo maamul jiray imika laakiin si fiican baa loo maamulaa waxaana ka qayb qaatay bangiga inuu qof kastaaba maxay ahayd ay baahiyihiisa soo gudbisto waxaa leenahay degmooyinka heerada kale ee kabka qaata ee lacag sida xun u isticmaala waa la joojiyay mashaariic baa loo bedelay lacagta qof kastaaba mashruuca uu ku qabsanayo ayuu soo dalbanaya laakiin lacag la iska qaadanaya ma jirto mashaariic baa loo bedelay lacagtii ugu dambeyntii gudoomiyaha bankiga dhexe ee Soomaaliland ayaa gaarigaasi cagaftaa si rasmi ah ugu wareejiyay gudoomiyaha degmada Salaxley Ismaaciil Yuusuf Shiine.